subax wanaagsan dhageysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subaxii radio kulmiye laba wiil oo walaal ah oo aan qabiil xalay loogu dilay deegaanka Cilleere oo ka tirsan gobolka Galgaduud maamulka gobolka Hiiraan oo qeyladan xoogan ka muujiyay fatahaada wabiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi degmooyinka hodan iyo daynile xaafada ku yaala oo xalay uu ka kacay dab geysay qasaaraha hantiyadeeda maamulka galmudug oo soo bandhigay dhismaha wajiga koobaad ee degada magaalada Hobyo oo xalay lagu dafuray magaaladaasi ganacsatada Soomaalida ee xaafada Islii oo walaac ka muujiyay in ay ganacsigoodii irdaha ay u laabaan xilli dawladda Kenya ay canshuurtii ay ku zaaidisay dibadda waxa ugu waayna saarida Osaka soo dooranaya madaxweyne cusub iyo Kuurida Waqooyi oo cambaareysay go'aankii Mareykanka kaga horyimid in uu u codayo xabad joojinta Gaza wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig wa subaxa hada taariikhda ay ku beegantahay 10 December 2023 Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenaysa ka soo saaray waxaana diyaar la isar Maxamed Nur aadiyada yu maasan yahay wariyana Xasan Maxamed Aweys bismillaahir rahmaanir rahiim markii la subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warkeenii ofisan laba wiil oo walaal ayaa aan qabil loogu dilay deegaanka Cilleere oo ka tirsan gobolka Galgaduud faahfaahinta warkaasi waxa ay noo hayaa wariyahaana Farxaan Axmed Cabdi laba qof oo shacab ah ayaa xalay saqdhaxa lagu dilay tuulo lagu magacaabo Ili Xoogofur kaga beegan deegaanka Cilleere oo dhacay intii u dhaxaysay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb dilka labadan qof ayaa la sheegay inuu salka ku hayaa ana qabiilo deegaanka hore uga dhacday waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday dableedi dilka geystay Allah uu naxariistay labadan wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Dr. Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale walaalkiis ka yar oo isna lagu magacaabi jiray Macallin Liibaan Xasan Cusmaan oo ahaa walaalo wada dhashay ayaa lagu dilay deegaankaasi waxa halkaasii saaxay ka taagan xiisad ka dhalatay dilka labadan ruux waxaana goobta gaaray qayb ka mid ah ciidamada amniga oo iyagu ku guda jira sidii loo soo qabalahay dadkii dilka geystay galmudug ayaa wajahaysa caqabado ka dhashay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka asalka ku haya aanooyinka qabiilka oo ku soo laabtay deegaanka badan oo ka tirsan Galmudug Farxaan Axmed Cabdi Kayanen Dhusreeb Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qeyladan xoogan ka muujiyay fatahaada wabiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufur ayaa faahfaahin ka bixiyay baaxadda fatahaada wabiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan gaar ahaan tuulooyinka degmadaasi xilli uu tilmaamay in ay u baahan yihiin dadka halkaas ku dhaqan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro waxaana hadalkiis intaas ku sii daray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan in ay saameyn xoogan ku yeelatay fatahaada wabiga Shabeelle ee roobkii xilliga dheerta ee da'ayay El Niño degmooyinka gobolka Hiiraan gaar ahaan tuulooyinka hoostaga abbalad weyne oo galbeed iyo bari ee saameyn xoogan ku yeesheen fatahaada wabiga iyo roobabka halkaas ka da'ay ujeedka safarkeenu laba arrimood baa daaranaa dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya raas casir ila raas gaamboon oo xagga rabbi dadkan uga timid oo aan meelna dhaafin oo amimtay oo hir Shabeelle amimtay oo Hiiraan oo dhan amimtay badweyne 37 tuulo xagga ka jirta wabiga labiisa dhinaca ilaa wixii inta ka soo jiro geeska u xigno Hiiraan ilaa iyo gobolkeena kale ilaa iyo aan meelna dhaafin dibaatada dadkan oo qabaan la soo qaybsadaan heer uu siiro iyo heer maamul iyo heer libaanaanahay ilaa wixii san u jeedin oo adag maaliyeed masuuliyadda sanna saaran safarkan ujeedkiisu saas u ahaa dadkii dadkan u xil saarnaa heer caalam oo qaramada midoobay ku ogaayeen oo deeqaha ka shaqeyn jiray oo humanitarianka u qabishana oo halkan waxna ka joogan waxna ay state ka joogan oo ku shaqada la waan la socdeen hadalkiina wixii ka soo baxay inaan qaadno inaan idin dhageysano idin aragnaa u imaanay waad mahadsantihiin warbixintii report-kiina sidaan noogu soo jeediseen aan u xamilayna xaaladda ka jirta Jalalaqsi xaal kasta ay tahayna waxaan naga go'an inaan ku soo noqono waa hadii war la helo iyo hadii wax la dheef la helo baad ku soo noqono
warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Iran Abdullahi Ahmed Malin Sufro ayaa wuxuu iimaanayaa xilli xaalad nolol xumo tii waadkeed ay ka jirtay degmada Jalqaqsi ee gobolka Iran oo saacadii la soo dhaafay uu soo gaaray kaasoo uu ku urgalayay xaalad nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Jalqaqsi ee saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowaan dhinaca kale degmooyinka hodan iyo dayniile xaafado ku yaala ayaa xalay uu ka kacay dab geystay qasaaro hantiyadeed faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaha Salma Xasan Cabdulle suuqa Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa xalay fiidkii waxaa ka kacay dab aad u xoogan kaasoo ay dadka deegaanka ay sheegeen in uu ka dhashay koronto dabka ayaa waxaa ku burburay goobo ganacsi iyo guryo ay deganaayeen dad shacab ah iyadoo ganacsatada uu soo gaaray qasaaro aad u xoogan dabka ayaa sidoo kale wuxuu ku sii fiday xaafadaha wuxuuna saameeyay guryo aad guri ay deganaayeen dad danyar ah saacado badan kadib waxaa lagu guuleystay daminta dabkaasi qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka guryahooda ay gubteen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen qasaaraha gaaray baraysu ka bilaaw saaswa nolosha awrbo nolosha fiican ba mabaq waa iska tabar yarihiin waa soo tuugsadaan dad qarkood waa iska qaraabtaan waxa haddii nolol la haasta ma jiro dabka wax noolba ma leeyba ba ma gurigaash dhan waa gubteen ilmiya dhanaan ka baxsan alaana dad ma bahayn ilmo ba ma hayno afar way afar dad ay bixi ha ana shan ah ha ilmo gubta arunta meel aadan ku ogaayn ma balaabo ha saaswa oo na soo gaaro ha raashin kana gubtay wax noo nool mala aad kor dabana u kaxay hadan dabana u kaxay gormad ka weelal shiig gudaha aan marka gormad noo soo bilaaween inta barteen waa laga dami laakiin wax adoo nool oo markii noo sariir sariir aan ku jiifana malaha saana taagana guriga raastan dhac taagana gubtay adigu ugu yaraan marka u yaata dhowr boqol qoys yaa meesha ku barakacday oo banaanka dhoobana aan guriyaysan oo alaabtoodi meesha ku gubatay dabkuna dab ama alaab laga aruri kara maahayn marka umada Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ka codsanaynaa in dadka masakiinta oo meesha maanta hantidooda ku baabaday in la soo gargaaro oo gargaar degdeg ah waliba la soo gaaro ilmihii yararka ayo baaba ambaar markaa joogtid laba hooyo saddex hooyo ordaysa ku soo aan ku imaanayso kale ilmihii wallahi horta gurmadku si aad iyo aad u socday dabka laakiin wuxuu ku socdaa xawaare afar guriyaan ahayn afartaba wax ka meherin waa baseen laakiin alxamdulillah naf iyo ilaahano badbaadiyay wixii maal ahaayna ilaahay xaqiisa laga helaa alxamdulillaah rabbil alamin korontaana gubtay dhinacaana noogu yimid dabka wax dadan oo gubtay malaha anigu yaro muluq ah oo hadda uma lagu la jirayaa aan kala baxay ilmihi kale waa kala baxay alxamdulillaah dhibaato ma qabno wixii ilaahay keena mahad anshan ku ganacsayna waa tan waa u jeediin shukurteed ibriiskeed inay meeshan ku baabaceen guriha waa baabaceen alxamdulillaah rabbil alamin hadana iimaankaana waa sugu yahay wixii ilaahay noo keenana alxamdulillaah rabbil alamin ani afar qoysan ahay itukaankayga oo aan ku ganacsahay waa kan waa u jeediin dhinaca kale xaafada oo duweyne ee degmada Daaniil ayaa waxa xalay ka kacay dab kaasoo la sheegay inuu geystay qasaare hantiyadeed oo ay ku burbureen guryo aad u tiro badan muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya guushada suuqyada magaalada iyadoo ay arintaasi walaac ka muujiyeen shacabka iyo ganacsatada maamulka galmudug ayaa soo bandhigay dhismaha wajiga koowaad ee dekedda magaalada Hobyo oo xalay laga dhafuray magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Gaal ayaa qodobkan si faahfaahinaya madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor ayaa xalay magaalada Hobyo ka dhafuray maalgashigeeyay dhismaha dekedda Hobyo oo maalmihii la soo dhaafay socday Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor oo goobta ka hadla ayaa ugu horeyntii sheegay in dekedda Hobyo ay muhiim u tahay geeska Afrika dalalka ku yaalo oo ugu horeysa Itoobiya isla markaana la doonayo in loo midoobo sidii la iska kaashan lahaa dhismaha dekedda Hobyo intii ka soo shaqay u tahay taariikh gaar ah oo dunida qaran faa'i doonta in la sameeyo ama la hirgeliyo ama la yagleelo ama halka caawa laga dhaafuro maalgashiga dhaafurka maalgashiga dekedda Hobyo dekedan waxa ay leedahay wax badan iska sheegimayno oo runtii deen badan ba caawa la tilmaamay oo la sheegay oo runtii aad iyo aad loo wada hadlay waxa muddo dheer lagu taamayay waxay ahayd miisaanka iyo anaha ay leedahay oo ay u leedahay deegaankan guud ahaan galmudug Soomaaliya iyo geeska Afrika Hobyo waa goob ganacsi oo cad ganacsi oo istaraatiiji ah oo runtii muddadaas wixii looga fikiray ay ahayd muhiimadda ay leedahay
waxay u tahay reer galmudug usad Soomaaliya qayb ka mid ah iyo sidii la sheegay gobolka oo dhan oo ay ugu horeeyso dawladda aan dariska nahay oo haddana soo xigo dawlad deegaanka Soomaalida ama kilinka shanaad iyo guud ahaan Itoobiya oo aan dhigan lahayn ilaahay fadligiis wax muddo dheer la wadaba joogtaa guul weyn oo la soo gaaray oo halkaas waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wajigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 million oo ka mid ah akoon ku jirto in la sameeyey kambanigii hogaami lahaa ama saldhiga u ahaa maalgashiga dekedda Hobyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh. Dowladda galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga hoos insha Allah. Isagoo sii hadlaya Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor madaxweynaha galmudug waxa uu shacabka magaalada Hobyo ugu baaqay inay gacan bira iskaga qabtaan cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga magaalada Hobyo. Abni nidaam iyo maamul wanaagsan dowladnimada uu garab istaago qofba inbu uga qayb qaadan kara maxaa yeelay dekedda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo masaafada looga faa'iidaysanayo intu waxay u baahan yihiin amni xasilooni nooc walba leh. Waxaan caawa laga bilaabo isu dadaarmaynaa reer galmudug meelaan joognaba amnigeenna iyo xasiloonideenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ciddii meel ka mudaysa ama dhib ku ah inaan wejisaga qabanno dekedda iyo jidadkeeda iyo ka faa'iidaysiga iyo Soomaaliya ka faa'iido iyo inay gobolku ka faa'iido rajigu ka faa'iido intaas waxaa budhig u ah abni xasilooni maamul wanaag ayaa u ah saldhig u ah. Mar kale meelaan joognaba reer galmudug waa isku hambalyeynaynaa, waa isku bogaadeynaa guusha la gaaray intii ka soo qayb gashay oo ka qayb qaadatay oo ganacsatadaas sharafta badan geesiyaasha ah deegaankii dalkooda u istaagay ugu horeeyaan oo siyaasiyiintii taageertay oo garab istaagtay oo ka qayb qaadatay iyo odayaashii iyo duubabkii dhaqanka iyo bulsho weyntii isgarab taagtayna waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsan tihiin. Dhismaha deked ee yeelanaysa magaalada Hobyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u socotay iyadoona halkaasi ay gaareen ganacsato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka galmudug si ay dadaal dheer ugu bixiyaan dhismaha deked laga dhisay degmada Hobyo. Ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa walaac ka muujiyay inay ganacsigooda irdaha u laaban xilli dowladda Kenya canshuurta ugu soo reesay ku soo rogtay. Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan ina soo diray. Ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhow yihiin in gabi ahaanba ay ganacsigooda irdaha u laaban kadib markii dowladda Kenya meeshii ugu sareysay ay geysay qiimaha canshuurta ay ka qaado ganacsatada xaafadan, iyagoo tilmaamay in ay walaacooda ugu badan haatan ka muujinayaan inaysan sii shaqayn karin oo xaddaaf ay tahay canshuuraadka lagu soo ragayo agabyada ay soo gelinayaan waddankan, iyagoo ka mid ah dadka ugu badan ee canshuuraadka siiya dowladda Kenya. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa waxa ay u hadleen sida tan: oo lagu yaqiinay maadaama hadda ka horba ay sinaan yeeleen KRA oo 3 laab ay lacagta ka dhigeen, haddana 3 laabkii ay kusoo celiyeen 3,900,000 bixi jirnay 11,900,000 warqadaas hadda ku canshuuray oo aan idiin qaybin. 11,900,000 waa ganacsigeena xera ee ma aha wax canshuurta. Marka xildhibaanka hooshaas wuu yaqaanaa wax badan wax uu ka qabtay, waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu wax ka qabto. Waana u mahadcelinaa anoo wakiilka ee dhammaan inta meesha fadhido, aad baan ugu mahadcelinaa. Marka ganacsigii qofkii konteynaro badan keeni jiray hal iyo labuu keenayaa, marka canshuurtii ayaga laftirkooda dowladdu waysa fahmine canshuurtii way ka go'an tahay. Sababtoo anigu markaan keeni jiray 2-3 konteynar bishii oo aan 3 bilood hal xabo keeno, dowladdu ayada laftirkeedu khasaaray ku qabtaa, waxayna ugu qabtaa canshuurtii aan bixin jiray ma bixin karaayo. Waxaan rajaynaa Islii
wax kasta oo ka maqan hadii amni tahay haday nadaafad tahay hadii barnaamijka ganacsiga canshuuraha ay tahay waxaan rajaynaa hadaba arrimaha taagan warqadaha hadda loo dhiibay gudoomiyaha iyo xildhibaanka waxay ku saabsan yihiin kuteenaradii 12,000 oo milyan laga dhigay marka waxaan rajaynaa gudoomiyaha iyo xildhibaanka madax meel ka sarreysa oo la salaax male cid kaloo raadinayna mar hadii madaxweyne loo tagaa iyo wasiir loo tagaa maanta waa fadhiyaan dhibkaas ayaalo insha allah waxaana rajaynaynaa awooddeeda waalayhiin inay wax ka qabtaan dhinaca kale xildhibaanka deegaanka kamakunji oo xaafadda islii qayb ay ka tahay mudane yuusuf xasan ayaa tilmaamay in canshuurta la kordhiyey aysan ahayn soomaalida oo keliya balse guud ahaanba waddanka canshuurta la kordhiyey isla markaana uu og yahay in culays badan ay ku tahay ganacsatada soomaalida wuxuu sheegay mar walba oo uu tago madaxweynaha kenya inuu arrintan kala hadlo isla markaana madaxweynuhu uu la socdo in dhib badan lagu hayo soomaalida marka la eego xagga canshuur bixinta una rajaynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto wixii aad uga baahantihiin dowladda had iyo jeer xildhibaan ahaan anigu waan idin taaganahay xildhibaanka sidaan u noqday shaqooyinka ugu waaweyn ee wakhtiga badan iga qaata waxaa ka mid ah canshuurta ma jirto bil aanan KRA intaanan tegin amase wasiir aanan u tegin amase madaxweynahaan la soo qaadin dhibka ganacsatada soomaalidu marka ay noqoto xagga canshuurta waana hataa habeen dhoweyto madaxweynahan la joogna meel fundraiser ah waan la soo qaaday oo uu og yahay ba intaanan afkeega furan buu oran ma islii baa dhib ka jira ma kikombaa dhib ka jira marka run ahaantii idaacadahana waan ka hadlaa tii baarlamankana maalin aanan arrinta islii ka hadlin ma jirto runtii iyo kikomba iyo kamkunji canshuurtu haa runtii waddankao dhan bay ku korodhay waa mushkilo waddankao dhan ka jirta waa mushkilo culays badan u keentay dalka dhaqaalihiisa dhaqaalaheenna hoos buu dhacayaa waa arrin had iyo jeer aan kaga hadalnay baarlamaanka madaxweynahana aan u gudbinay waa canshuur bixiyaasha ugu badan ee caasimadda tan nairobi ganacsatada soomaaliyeed ee xaafadda islii iyadoo kobaca ganacsiga xaafadda islii sannadihii aynu ka soo gudubnay aad uu sii xoogaysanayay oo soomaali badan halkan ay maalgashanayeen ayaa dhinaca kale cabashadan waxaan la ogeen sida ay uga jawaabi doonto madaxtooyada kenya maslax abuukar xaaji k n n nairobi dhegeystayaal halka warkaasi kala socotaan waa idaacadda kulmiye haddana waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadka caalamka shacabka masar ayaa maanta oo axada u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada madaxtinimada ee la filayo in cabdifatax al siisi uu mar saddexaad ku guuleysto talada dalkaasi iyadoo dalkaasi uu wajahayo dhaqaale xumo iyo dagaal ka socda xadka uu la wadaago khaza guusha waxay siinaysaa siisi muddo 6 sano ah inta muddadaasi lagu guda jiro waa inuu xakameeyaa sicir bararka maaraynta lacag la-aanta shisheeyaha ee daba dheeraatay iyo ka hortaga qulqulka colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Falastiinta Hamas codbixinta ayaa bilaabanaysa 9:00 subaxnimo waxayna soconaysaa ilaa 9:00 fiidnimo muddo 3 maalmood ayay socon doontaa waxaana natiijada lagu qorsheeyay in lagu dhawaaqo 18 bishan December ugu dambeyntiina wakaaladda wararka ee kuuriyada waqooyi ayaa sheegtay saako axada in sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Pyongyang uu ku dhaleeciyey Mareykanka xanibaadda qaraarka qabyada ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ku baaqaya xabad joojin bini aadanimo oo degdeg ah oo laga sameeyo Gaza isagoo sheegay in diidmada qayaxan ay muujinayso sida Mareykanka dagaalka uu garab taagan yahay Israa'iil Mareykanka ayaa diidmo qayaxan ku diiday qaraar qabya oo ku baaqay in xabad joojin laga sameeyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Hamas ee Falastiin. Qaraarka qabyada ee xabad joojinta ayaa ku guuldareystay inuu meel maro kadib markii Mareykanka uu diiday hindisahaasi iyadoo dowladda Britain ay ka aamustay codeynta. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda kulmiye dhegeystayaal waa naga intaa.